Soomaalidu inta badan waxay ceeb u arkaan xirfadaha shaqo oo kala ah sida tumaalka, caseeyaha, iyo ragga kabaha sameeyo. Hase ahaatee, Mustaf Xuseen Maax waa shaqaale ka tirsan Hotel Jazeera, kaasi oo ka shaqeeya kabaliyeerinimo. Mustaf Xuseen Maax oo ku guda jira shaqadiisa ayaa waxaa la kulmay faaliyaha qaranka. Hase ahaatee, Mustaf waxa uu sheegay inuu yahay jaamici ka soo qalinjabiyey kulliyadda shareecada. Aniga meel ayaa waxaa ladhaha Mustaf Xuseen Maax. Shaqadeeda waxa waaye Hotel Jazeera aan ka haweeti. Aniga waxaan ka baxay dugsiga sare Hargeysa ilaa secondary school. Jaamacadda waxaan ka dhameeyey jaamacadda Hargeysa, waxaan soo bartay shareeca aan loo. Bachelor ahay. Shareeca aan loo. Xamar waxaan yimid ninka muddo laga joogo 5 months shan bilood ka hor. Mustaf waxa uu ka yimid gobol ka mid ah gobollada dalka, waxaana weydiinay waxa ku kallifay isaga oo jaamici ah in uu ka shaqeeyo kabaliyeerinimo. Nolosha waxay u baahan tahay fahan, inaa wax shahaadid waxay ka fiican tahay nahay inaa xamaalad. Macnaha qofka bini'aadamka waa inuu gacantiisa wax kula bixi karaa. Qofka laba shay waa inuu yeeshaa xirfad qalin iyo xirfad gacmeed. Haddii macnaha aad qalinka haystaagto, suuta gacanta u qabsan karo. Aniga niga raaggaas ma qabo, waayo qofka bilaadanka haddii uu ku waayo qalinka wuxuu rabay gacantiisa ku shaqaysan karaa. Aniga waxaan dhahnaa qofka sameeya maaragtay alwaaxda tumo, waxaan dhahnaa mishaarnama ku shaqaysan karaa. Hadduu rabo samaysan karaa small business, hadduu rabo xirfadan waxaa laga rabaa xataa qof ingiriisi yaqaano oo qofka tushmo noqon karo. Waxaa loo baahan yahay qof caawin karo hadduu qofka bilaadanka wax ka dhinmaan. Marka qof aqoon leh shaqada ka maarato. Musdaf ayaan weydiinay maadaama ay tahay shaqadan shaqo ay Soomaalidu yeesto sida uu asaga u arko. Aniga sometimes laba qof ayaa dood ila gala, qof aqoon fiican leh oo fahamsan nolosha ay tahay. Qofkaas wuxuu igu dhahaa waa fiican tahay, meesha rabti waa gaaraysaa, weytirnimada waa lasoo wada maraa. Ilaa iyo madaxweynaha Obama weytirnimo waa soo maray. Waa ku caawinaynaa, waa ka waraynaynaa, laakiin sometimes dadka qaarna waxay ku dhahaan warni wax waalan la tahay iska daawaxan. Sababtoo ah iyaga waxay haystaan garab ama hooyo ama aabo ama walaal meel ku tirsan. Laakiin marka aanad ogeyn wax kaa dambeeya maal, waa isku xisaabtamaysaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan macnaha processka iyo nolosheyda, horumarkeeda inaan bedelo. Tanna waxay iga caawisaa daily life-kayga iyo inaanan qof macnaha dhicin wixii idii ama ishaadin. Laakiin waxaan ku hanweynay inaan macnaha waxaan soo bartay iyo shahaadadeeda inaan ku shaqo galo. Ugu dambeyn, dadka warbixintan daawanaya oo ay ka mid yihiin wasaaradaha ku shaqada leh sida maxkamadaha iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaan ugu baaqaynaa inay dhiirigeliyaan dhalinta wax soo baratay shaqo abuur.